دوان يهد مركي حكومة سومالي لان كودا واقضي إن أرداي دي دامي ستاي تاببركي برنامج كي شغا غران أي كي قيب غالي دونان إلا لين تا أرداي دا امتحانات كي شهادي غاو فريسان دونا مال ما حصو صعدا أرداي دانو قوبلا دي أي كي كلي مادين وغا هول غالي دونا وسارة دا وحبار شادا إلا لين دونان أرداي داسي أي أهدبا أغا سيمه قود إي برنامج كي شغا غران محمد عثمان حزين مقدم كا وحاو فرينو ديري أرداي داسي ساقو أغو باقين مالين نمادا سبتي دا إسك soo hadiriyaan xarumaha wasaaradda waxbarashada ee gobolada dalka halkaas oo lagu fari doono qaababka ay u hawlgeli doonaan waxana kamid ah hadaladiisi fariinta maanta halkana ka diray waxa weeye dhamaan dhalinyaradii shaqo qaran gabdhiyo wiilalba halkay doonaan ha joogaan waxaan ugu bishaareynayaa in imtixaanka shahaadiga ee bilaabmaya bisha maalinta sabtida in dhammaantood loo doortay inay noqdaan ilaaliyayaasha imtixaankaas waa ixtiraam weyn oo dowladdu siisay dhalinyarada iyo kalsooni waxaan farayaa dhammaantood inay ka qayb galaan si xilkasnimo leh waajibka la saaray ay u gutaan dhalinyarada gobolka shamarood jeex waxay iska hadirin doonaan oo la xidhiiri doonaan xafiiska imtixaanaadka qaranka dhammaan dhalinyarada ku sugan gobolada gabdhiyo wiilalba iyaguna waxay iska hadirinayaan xarumaha wasaaradda waxbarashada ee gobolada ay joogaan waxaan farayaa in mas-uuliyadda la saaray ee qaran ay siday tahay uga soo baxaan inay si fiican u ilaaliyaan inay waayeel ka noqdaan taasaan farayaa dhammaantood taasaan ugu bishaareynayaa waxaa kaloo aan dhalinyarada doonayaa shaqo qaran inaan la socodsiiyo hawsha imtixaanku marka ay ka dhammaatay kadib in ay kala xidhiiraan xafiisyada gobolada ay joogaan shahaadooyinkoodii iyo aqoonsiyadoodii ID-goodii oon halkaa kusoo hagaajin doono halkaas inay dhammaantood halkaas ka doontaan waxaa kaloo halkaa ka ogaan doonaan oo loogu dhejin doonaa liiska wasaaradaha iyo meelahay ka howlgeli doonaan hay-adaha dowladda ay ka howlgeli doonaan ayaa halkaa loogu dhejin doonaa sidaa hawla socdaan ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guul iyo barwaaqo iyo inagoo nabad ah iyo waddan barwaaqo ah ilaahay idinkii ilaahay naga aqbalo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم رضا شقة قرن كسول لوب توبر كي شقة قرن كسول لوب ميساتي حفيز كي امتحاناتكو وحاو سيهم بليا يفر حد له وقو قابل دونا قوة هاي امتحانا دا دي ابا حكومة مرودي جيح وحي ماني يان سيدو شاقي محمد حفيز كي امتحانات كحرون تاي امتحانات كي ماني يان ardayda gobolada joogta goboladeedu ay tagayaan madaxda waxbarashada goboladu way la socdaan meel kasta oo imtixaan lagu qaadiyo imtixaan shahaadiga iyagaa loo eegmaday sanadkan anaguna waa hambalyeynaynaa dhalinyarada yara aqoonyahana oo wadanyad iyo haddii laku run yahay macluumaad badan soo qaatay ya oo fahmaya waxa horumarku ku jiro iyo waxa dib u dhucu ku jiro kala fahmaya oo ujeedada imtixaankan waxa looga golayay fahmaya alxamdulillahi rabbil caalamiin waanu ku soo hambalyeynaynaa hawshaan nagala qayb galaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh